maxaabiistii oo xaaladada ku jiro haddana wax laga duubaya arintaas waa arin mamnuuca oo aan gaf iyo gabood fal xuquuqda aadamaha ah arintaas waxay keenaysaa in qofka la qabto ee maxbuuska waxa weeye in qiyamkiisa karaamadiisa haybadiisa sharaftiisa xuquuqdiisa la ilaaliyo si fiican loola dhaqmo in ma wanaagsana xaaladan imika guula maaha sharafna maaha wayna sii kala fogaanaysaa caqwaaqibka ka dhalanayana wuxuu noqonayaa dembi dagaal waxa loo yaqaan war crimes ka dhaawacaa in la dabiibo oo lasoo dhaweeyo isagana la dabiibo u baahan yahay waa protect waa qof ilaashan oo nabadgelyo ku jira marka nabaday daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oon la yeelan doono garyaqaan mubaarak maxamuud cabdi oo ku magac dheer garyaqaan mubaarak cabdifalleg ugu horeyn waan ku soo dhaweynaynaa maalmihii ugu dambeeyey ee intii dagaalka laascanood socday garyaqaan waxaa soo baxayay maxaabiis labada dhinac bay kala qabsanayeen kuwaas oo dhibaatooyin fara badan loo geysanayo bal maxaa ka dhalan karaya bal arrintaasi hadday haysay socoto arrintaas aad ii sheegtay ambaad i weydiisay oo ah maxaabiistii laascaanood oo hawsha qulqulatadii dagaalka ka socda laascaanood lagu soo qabanayey oo marka maxaabiista la kala qabsada labada dhinacba ay soo bandhigayeen maxaabiistii oo xaaladada ku jiro haddana wax laga duubaya arrintaas waa arrin mamnuuca oo aan gaf iyo gabood fal xuquuqda aadamaha ah oo ay ka dhalan karto natiijo ah kana dhalan karto natiijo ah dembi dagaal waxyaaba dembi dagaal loo yaqaano ayay ka mid tahay ayay ka dhalan kara marka maxaabiista si fiican loola dhaqmi waayo marka qofka dhaawaca la dilo amba si wanaagsan loola dhaqmi waayo marka arrintaasi arrin labada dhinacba ay gaboodfal iyo ka sameeyeen violation weeye oo aad iyo aadna u xun oo aan cidna credit iyo sharaf aynan usoo amba guulu muujinaynin weliba qof dee maxbuusa oo xaalad kale guura ku jira oo dhimasho iyo geeri nolol iyo geeri ku kala dhex jira haddii wax lagu qabto oo qofku xaalad daa uu ku jira aanu miyirba qabin oo uu hadal dee badan sii daynayo oo arrin aad iyo aad foolxun weliba arrintaasi waxay keenaysaa in qofka la qabto ee maxbuuska waxa weeye in qiyamkiisa karaamadiisa haybadiisa sharaftiisa xuquuqdiisa la ilaaliyo si fiican loola dhaqmo hadduu xanuunsanayo xaalad xanuun ay ku jirto dhakhtar degdega la geeyo si wanaagsan loola dhaqmo la dejiyo marka uu degay ee xaaladaasi isbedeshana in la geeyo kadib marka dambe faamiligiisii lala hadashiyo xaaladaasaa wanaagsan laakiin ma wanaagsana xaaladan imika guula maaha sharafna maaha wayna sii kala fogaanaysaa caqwaaqibka ka dhalanayana wuxuu noqonayaa dembi dagaal waxa loo yaqaano war crimes garyaqaan mubaarak haddii ay sii socoto bal tallaabada noocana maxaa ka dhalan karaya baad is oranaysaa arrintaasi waa anigaa kuu sheegay dee waxa ka dhalanaysa waa gaboodfal oo waa gaboodfal oo waxay muujinaysaa xitaa ciidankii qaranka ee somalilan waxay ka dhigtay dad aan profession ahayn oo kolley akademigii saraakiil iyo barbey dee soo mareen layli bay soo mareen marka ayagiina waxay ka dhigtay labada dhinacba dee mid labada dhinacba anigu waan garansaa wada ku wada dhalaacaynaya arrintaas laakiin kuwan somalilan oo mas-uuliyiinta dee meeshana waa dadkii meesha dagaalku ka socdana waa lascanood waa somalilan waxa isdilaya waa dowladdii amba waa jabhad insertionis oo loo yaqaano jabhada dowladda ku kacsan iyo dowladdii marka hadde waxaa ka dhalanaya waa dembi dagaal hadday sii socoto oo arrin kala fogaashaa dhacaysa in aan arrintaasi dee boqolaalka sane soo socda arrin ay noqoto si xun loo xasuusto oo dhib keenta weyn bay ayaa ka imanaysa dhinacyada dagaalka ku dhex maray magaalada laascaanood iyaga maxaad ugu baaqaysaa walaal waxaan ugu baaqayaa marka hore waxaan ilaahay uga baryayaa ciddii ku dhimatay inuu naxariisto kuwa ku dhaawacmayna inuu ilaahay boogadhayo in miyirka lagu soo noqdo oo nabadda lagu soo dabaalo oo aan arrintaasi dhimasho iyo dagaal waxba ma taraan xoogna cidna cid kuma qabsan karto kuma muquunin karto in caqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dilka iyo maalin walba dhallinyaradeeni iyo ubaxeenii soconaya la joojiyo oo caqligu shaqeeyo oo nabadda ayaa dee cid walba udana nabadda lagu horumaraa nabadda lagu dhismaa nabadda wax lagu bartaa nabad lagu wada hadlo oo laga joojiyo dagaalka faylanka ah ee socda day to dayga ugu dambeyn garyaqaan mubaarak bal arrintan maxaabiista haddaynu dib ugu soo noqonno dad badan baa iyaga laftooda ku foogan maxaabuusta ay qabanayaan inay dili doonaan inay dhibaatooyin u geysan doonaan handadaad iyo waxyaalo fara badan oo dee insaaniyadda ka baxsan bay kula dhaqmi doonaan iyaga laftooda bal maxaad ugu baaqaysaa inagu ka faa'idaysanayna fursadda waxaan ugu baaqayaa dadka qofka maxbuuska ah ee la qabtay waa la ilaaliya waa protection
meelaha la ilaaliyo maxaabiista dadka dhaawaca sharcigan Geneva Convention ka iyo protokolladiisa qodobka 3aad oo kala wuxuu sheegaya oo ka hadla international armed conflict ciidamada istilaa laakiin kuwan oo kale maadaaba local tahay qodobka 3aad baa lagu dhaqmaya criteriaada uu ku dhaqayo kuwa international ka ba kana lagu dhaqaya marka qofka maxbuuska ee la qabto xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo sidaan sheegay in la ilaaliyo in si wanaagsan loola dhaqmo in la dejiyo in ehladiisa xogtiisa la wadaajiyo in si fiican loola dhaqmo ka dhaawaca in la dabiibo oo la soo dhaweeyo la isagana la dabiibo u baahanyay waa protect waa qof ilaashan oo nabadgelyo ku jira marka cida is oranaysa ka duuba oo indhi guul uga dhiga inaad guuleysateen oo kalena guul daray u tahay guul ma aha waana fadeexad marka arintaa aad iyo aad waxaan ugu soo jeedinayaa labada dhinacba in laga waantoobo oo saraakiisha ciidamada iyo jabhada kale qolada kale ee deegaankuba ay arintaa ka waantoobaan waxba ku heli maayaan dadku waa dad walaala waa dad isku system oo dad meel ku wada jira waa dad meel ka soo wada jeeda waa dad abii inaan iyo abtigiya deerkiisku waa meel alla meel lagu kala baxaya ma jirto ee inay si fiican loola dhaqmo oo dadkaana la dabiibo kuwa dhaawacana la dabiibo si fiican loola dhaqmo kuwa kalena aan waxba laga duubin qofkii xaalad ka kala guura ku jira oo kacsan aan laga duubin oo aan magaranaysa labiye dhijinin intaasan soo jeedinay adeed noor maxsiid xamse xayid urqlaanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها